أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند كسلوا الورك يقدم بيا على سيدة ميديا حق حساسية شعب عريسان أو ديبت بحكا ديغا مقالة مقدشة يعيدة مدابع سان فرماجو أو لو سوادي كسد إسلام مركاسين الدوكم داكم لغا ديغي أو دياشا بلوين تهوية وديغي مدحوينة وقتي كدعي فرماجو حالة مقدشة أياد وكعسان أنكو رأي عيدة مدى أمان كقار أهان بوليس كسيدة قار كأوتو ببران أي هرما عدا يا حالي كلا إريا يداد إسوكو صوب بحي إزغو إسكا بنادر أي مقالة مقدشة كواسي أو ديغي يي بنام بح أي كتاقريين حلك قادستي ورئيس الوزارة محمد حسين روبلي كسمي تليها النصف هاد ياسين بنام بحاني أو أي شالي قلب آد إسوكو بلان سدين براها بلشدا أي حالي فيد كي تودو مدى هبين نمو كبلاو دي إزغو إسكا بنادر بلسا عيدة مدى هرما عدو دربابة قوب تاسي قاري أي رساس كو كلا إريا داد كيسوكو صوب بحي sidoo kale ciidamada ayaa xabsi ku taxaabay qaar ka mid ah dhalinyaradii isugu soo baxay banaanbaxaasi sida ay xaqiijiyeen dad goob joogayaal ah ciidamada ayaa hareeraha wadada Makka al Mukarrama dhigtay gaadiidka dagaalka iyagoo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa dadweynaha qaar ka mid ah dhalinyarada la kala eriyay oo lala hadlay ayaa sheegay inay banaanbaxaasi ku taageerayeen go'aankii ra'iisul wasaare Roble isla markaasina ay ku dalbanayeen in ikraan tahliil faarax ay cadaalad hesho waa markii labaad oo ciidamada ammaanka ay dhiciseeyeen banaanbax ay dhalinyarada Muqdisho ku dalbanayeen in ikraan tahliil oo lagu tuhmayay gacanta nisa ay cadaalad hesho waxaana laba maalin ka hor sidan oo kale ay ciidamadu u kala eriyeen dhalinyaro isugu soo baxay isgoyska kilomitir 4 kuwaasi oo qaarkood jirdil xoogan loo geystay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadha lagu waayay nolol iyo geeri ee ikraan tahliil ayaa shalay mar ay warbaahinta la hadashay waxay aad ugu mahadcelisay dhalinyarada isugu soo baxay si ay cadaalad ugu dalbadaan walaashood ikraan si ay cadaalad ugu dalbaan walaashood ikraan tahliil waxayna eedeyn xoogan u jeedisay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayadoona sheegtay in Farmaajo uu ugu yaraan cadaalad sameeyo maadaama asigu aabo u yahay gabdhana uu dhalay taasoo kale hadday qaban lahaydne sidaan oo kale ayuu xanuunsan lahaa laakiin Farmaajo waxaan ka codsanayaa ayay tiri in gabartayda uu cadaalad u helo uusan hor istaagin dhaqdhaqaaqa uu wado ra'iisul wasaare Roble dhinaca kale guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha haweeye nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hadalka jeediyay kulan ay ka yeesheen xaaladda dalka ayaa si adag uga hadlay isku daygii uu Farmaajo ku doonayo inuu xilka hoggaanka nisaasi hayo Fahad Yaasin isagoo farin u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka guddoomiyaha ayaa ugu horeyn cambaareeyay warqadii uu madaxweyne Farmaajo ka soo saaray go'aankii uu ra'iisul wasaare Roble xilka ugu qaaday taliyihii hore ee Nisa Fahad Yaasin isagoo sheegay in haddii aan laga hortagin fidnada ka soo socota go'aanadaasi isdiidan ay wax badan halaabi doonaan waxa uu yidhi ma aqbalayno qaabka uu Farmaajo ku doonayo in loo baabi'iyo kiiskii ikraan tahliil waxaana digniin u jeedinaynaa madaxweynihii hore ee Farmaajo warqadii uu soo saaray waan cambaareynaynaa waxayna ficiladiisu keeni karaan fidno weyn horumarka iyo doorashada la hiigsanayo ayayna caqabad ku tahay ayuu yiri Nabadoon Xaad dhanka kale Nabadoon Xaad ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha haweeye ay soo dhaweynayaan tallaabadii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble go'aankii uu qaatay si uu qaranka u badbaadiyo waan soo dhaweynaynaa waxaana leeyahay Roble uu cudur jiray waayahan oo dowladnimada ragaadiyay ayaad go'aan sax ah ka qaadatay ayuu yiri sidoo kale Nabadoonka ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada inay taageeraan oo garab istaagaan go'aanka ra'iisul wasaaraha siyaasiyiinta iyo shacabka ayuuna sidoo kale ka dalbaday inay ra'iisul wasaaraha taageeraan ugu dambeyntii guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha haweeye Nabadoon Xaad ugu baaqay beesha caalamka inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa maadaama uu Farmaajo kal hore wareejiyay mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa ah iminka midi ku taag isla markaasina meel kasta ciidamo ayaa fadhiya magaalada Muqdisho xaaladda siyaasadeed ee iska soo horjeeda Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo dhinac ah Roble iyo beesha caalamka iyo siyaasiyiinta kale oo dhinac ah xaaladda Soomaaliya waa washwash fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gabi ahaanba ka soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyay Fahad Yaasin kuna tilmaamay in ay khalad tahay loona baahan yahay in Fahad Yaasin oo hawshii sii wato xalay waqti dambe ayuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilka ka qaaday Fahad Yaasin Xaaji Daar isla markaasina ku bedelay sarreeya guud Bashiir Maxamed Jaamac aan ku horeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka soo horjeestay shaqo joojintii ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo ku sameeyay agaasimaha guud ee Nisa Fahad Yaasin Xaaji Daahir qoraal ka soo baxay madaxdooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu arkay warqadda sumadeedu ay tahay xa ra'wa
سدح أفر يتبان ساقال لباكن إيوكو إيا لباتان كا إيو صوصاري رئيس الوزارة حكومة دا فدرالك سوماليا محمد حسين روبلي إيوكو سابسان شاقك جوجين تا أغاسي مها هيا دانا بسوكي دا سوماليا إيا مقا عابستا تاليوكو ميلقار أهي ماركي أو أركي قضبك سيديتان إيا التضوبات إيا ساقاشانا دي تستوركو ميلقار كأهي إيا جمهورية دا فدرالك سوماليا أو قيحيا إن مدحوينها جمهورية دو أو يهي إلاليها إيا هرماريها مباديدة أساسيقة أهي دستورك أو نيهي تليها قود إيدا مدى قلبك سيدا ماركي أو أركي قضبك الساقاشان يتضوبات إيا بقلا دي دستورك كميلقارك أهي دولة فدرالك سوماليا أو هاقا يا أوودها اللان تفولينتا إيا حلك وزيرك كوباد إيا حكومة فدرالك سوماليا إيكو آدن حلك قادستا تلياشا إيدا مدى قلبك سيدا تاس أوكو إيك تلسو جيدين إيا فولين هولها هرمارين تسياسة دردقالها إيا مامولك دلك مدحوينها جمهورية دا إساقو درنسان مهيمة دا أي أمنيق دلك أوليدا هاي هاي أدن نبسوكي دا إيا كالينتا أي كاقا جيرتو كهرتاقا قطرها أرقاق حسادو كوهيان سوماليا إيا صاحيبة دا عالمكا مدحوينها دولد فدرالك سوماليا أو إلالينا إيا مسؤولية دا كسارن جوجين تا تلاوة كستا أو دي رجلين أنقون كرتا كوحها أرقاق حسادا ويخيسانا سمعاد دا إيا كالينتا شاقو إيلامها أمنيق دالك سوماليا ويحوصو ساري قضبداني كوغو آنكا كسوباحي رئيس الوزارة حكومة دا حقارسينتا محمد حسين روبلي إن او يهي مدبال مرسان حيركا او آن وافق سنين دستورك دالكا لابا وحا لفريات اليا حيادا نبسوغد دا ياسر دونكا قرنكا مدنفاد ياسين حاجي داهر إن او سي واتوهو قامنتا حيادا نبسوغد دا ياسر دونكا قرنكا سي وافق سن دستورك ايا وريكتدي مدحوينوه او كومغ عابي سدا حيادا نبسوغد دا ياسر دونكا قرنكا وحا لفريا إن اي هوركين توقلاها امنيقا قرنكا واربحنتا لغا سوغا يي مركي لمدية كولنكا اوغوهو ريا اي قولها امنيقا أفر قدام بنتي مدحوينها صوماليا وحو فريا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي يقولها حكومة دا إن أي سيهو فن أقدتان مسؤولية دا كسارا لما يستركا هولها دورشوينكا سيكا استباها آتي مدحوينها وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو أي ياسي عد أقو سهور جيستي أمركي روبلي إيحل كقادسة فهد ياسين وحو أمري إنو هو شيسا سي قدتو حسا آتي أنفيرين نو قاتي حل كاللوغو قاضي رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلي ayaa shaqo joojin ku sameeyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Faad Yasiin Haaji Daahir rais wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobli ayaa si ku meel gaar ah xilka ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed sarreeya Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyaha nisa intii u dhaxeysay 2013 iyo 2014 xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Roobla ayaa faahad ku amray inuu muddo 3 maalmood gudahood ahi oo ka bilaabata marka uu warqada saxiixo Roobla oo xilka ugu wareejiyo Bashiir Goobe Roobla ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay inuu shaqo ka joojinta faahad u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlaya xaqqa nolosha taas oo loo fasiran karo inuu ku eedeysan yahay dilkii Ikraan Tahliil Faarax wuxuu sidoo kale adeegsaday qodobka 127aad ee dastuurka ee ka hadlaya inay ciidamada dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda wuxuuna sheegay in Fahad uu ku milmay siyaasadda gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Roble ayaa dhanka kale xusay warqadii uu Fahad soo saaray habeenkii Isniinta ee uu ka madax adeegay amarkii Ra'iisul Wasaaraha ee ahaa inuu warbixin buuxda soo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax muddo 48 saac gudahood dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka